guri ku dooranayaan oo nooc ay yihiin midna gaalka ay miyigeeda ka yimid midna diyaad ka aynu ka ay isla garanaynaa miyaanay ka xumayn dadka hooloshaynta loo kareystay loo yeeray ee la yidhi waxaad ahaan jirteen baa laydin waxaas laakiinse isma ogidin dad cawaana baa tihiin saacadda laga bilaabay waxaad tihiin wixii hore kaca ee guryahoodii ilaa magaalo madaxdii isaaq waa hargeysa soomaa eena sabadoodii lagu xaraashaye toban miyaanay kasii xumayn nimankad noocaas dili waaye aanu diray ilaa shalay qaar baa yidhi waanu soo dilayna wax allaale wax dileenna ma jiro ninkiina waa socolaya waa hadlaya weli maya adigoo aan waxba dilin oo adigoo waxba dilin wallahi dhiiggiisu way xalalkaas wallahi maya abtiisu adigoo waxba dilin oo aan cidna waxba yeelin wax waliba asalkiisu noqonayaa isaaqna ma bedeli karaan dhul soomaaliyeedna ma siin karaan oromo iyo amxaaro dhulka maanta aynu isu dilayno hubka isoo dul fadhina haddii maanta lasoo weeraro ajnabi soo weeraro sayla ama sidaa ku wada jabuuti oo annaga la leynaysa oo hubkii nalagu leynayo dhan soo dhiibaysay waa u hilanayna waa dhul soomaaliyeed wax danahoo aanu ka leenahayna ma jiro oo gaar ah laakiin waxaanu leenahay waa dhulkiinana ha iibinina sinjiyadiinana ha iibinina waa laydin kusoo duulay qoomuluu baa dhulkan kusoo duulay diintiini baa lagu soo duulay oo kaniisadaa laga furay jinsigii baa laga ansixiyey sharci leeyahay sharciga jinsiga oo laleeyahay ninku waa nimanka yidhi ninku garoowena wuu saxeexa soomaalilana wuu saxeexakoon furisa ma saxeexin way diiday waxaa ka daran maasidaa uu sheegay ma garataa way isagu waa calooshiisa uu shaqaysta ku shifo weeyey hal gudan halkii ku shifo shaw uu ka helaa unbuu ayuunbuu maanta daarood haddii wax u qabtaanay ay intaa muusa siisiiyey wasaaradaasi wax ka badan ay siiyaanoo soo kaxeeyaano waxa weeye garowo keenaan halkaasuu somaliland madfaca la dhacaya iyo hadalka iyo qaylada iyo buuqa iyo cayd iyo qoraalka ma garata way waayo muqdisho joogay muqdisho markay la ogaaday wuxuu yahay albaabadii laga xiday ee wasaaradii la sii deen waayey ee cidla ay dhigta karadii guriga iska bixin kari waayey ayuu samaystay barnaamijku waa lay dilayaa oo dhulbaanta ay dilayaan dadku undumi la hadlaa buu yidhaha cod iisoo dubo hataa haddaad doolaatid oo dhulbaanta iska soo dhig hadda waxba kama jiraan mid suldaan dhiiqa la yahay iyo xaamil leoqar salaadiin halkan oo salaadiin sheeganay kuwii xagga deynta laga soo yeeshay halka yimi ayuu kaga hadli iyo dumar buu isu ururiyey haddaa ina kayagaa taabataan haddii dhulbaantao ina daaroodo ina kayagaa taaba hadda waxba ma jiraan abtigii rub ay ku yidhi abtigii rub ay ku yidhi boodo halkan yar ku haysta boodo ay ku yidhi jid qalqalo ayaa abti u hadda ninkii jid qalqalo qaaday martida jambiyaanka ka dara warkani ka daran jid qalqalo afar iyo labaatan waa ninka barnaamijyada samaysanaya marba odhanaya waa lay dilayaay ee gruubada la hadlaya odhanaya waa lay dilaya kharashaan isku ilaaliya soo dira waxa weeye habar kasta islaam kasta inan kasta tolaayay balanbalayay hoogayay wuxuu anuu ka helaaya waan garan waaya abtigii baanu sheegaa kuyidhi ka warana wuxuu yidhi war halkan baa albaabadii laga xidhayo hargeysuhu socdaa dabeetana tubanaya isagaa waxaa samaysanay waa barnaamij abtigii ruo hooyada ay walaalyihiin boodo cabdillaahi boodo magaraamarkaani wuxuu allaali wuxuu yahay baaba iska yar odagii ugaas cabdillaahi hawl reer koonfureedka ahaa adeero waa ninkii shalay dee soo geliya ini waa ugaas bahiga ninkan kula hadlaya oo maraykanka kaala soo hadlaya ee ugu dhigay telefoonka dabeetana odaygaasina shalay waxaalay dumar baa dilay baa la dumar isaa qaba intay hura soo qaateen arbakadii ku jiray
tabada u qabtay oo inuu aan maxaa sabadeeda ku salaaday ayo weey ku dhala weey ma sabadeeda maxaa ku dhala socota weey waxaan anahay noogu sheegaysa weey isagu suuqa dhexdiisa ma lagu eeg karo waa la dilayay isagana suuqa dhexdiisa ha hargeysa den hargeysa iyo xawari ma kale hargeysa on labada weey xawari ma kale nabadgelyadeedu waa shaqo weey hagi hargeysa ha nabadgelyo ma jirto hargeysa qonayadu jubbaati mar aha ciidda ku qabtaad sara saligeed ay joogan qofka cidla laga helo meedkiisa laga talaabsanaya waa gartay tan meel kastaba jubbaati baa meel kastaba ciidan baa joogan wada kasta way joogan qofka carra ciidan baa ugu jiraya ma jubbaati waa istab sidaas u taqaan imoon waa marka ninkaasi waa nin shakariye yaqaana aad iyo aad iyo aad iyo aad u yaqaana waa gartay hooyadii walaalay ka dhaliyay waa gartay waa gartay adeer waxaad ka warantaa ninkii inanteena ninka yaree caayey inantii ka hadashay caynkane yaree franciiska iyo moymel jooga reer yuusuf sheeganaya reer daahir sheeganaya inantii caayey aadan madoona caruurtee ma kii ina jirda sheegan jiray baa caayey kiiba caayey bal ka warrade siduu kubrayo caayey ina bishaaro cali baando ninkani reer daahir ma ahe maa qabataan oo kuwan faransiiska jooga tiraadan dile waa jareer agu reer daahirka iyo islaam baa isagoo weyn gowla laalan oo ku keentay waa gartay isagoo weyn ayay odaga beri aanuso odagan xamar isku meher maxaa loola jiray halka xamar waxaa laga yaqaana waxa la yidhaaho waxa la yidhaahdaa iyadaan waxay tidhi odaygaasan xamar joogaan isku qurbashareysano inankaasa uu uurgalay odaygina mooye meeluu ka dhacay isagoo weyn oo jareeraho waxa weeye ina imika qabowgaasa qof caadiya ka dhigaaye markuu dalka joogay sanguruurigii waaweynaa isaka waaweynaa buu ahaa ma garad jareertii ayaa naloo keenay gowli laale meelahaasuu garaabada cuni jiray meelahaasa garacyo lagu odhan jiray oo reer gowlaale garac bay yaqaanay anigu anigii la hadlay facebookiisa intaanala garaacay anigii ku wan maxaa suldaan maxamuud ulan nan buraale maxamed ku dhalin anagu kumaan odhanin garacyo garac u dhala ilmaxaaraan yaa kuri suldaan maxamuud gulad soo hadalqaad waa anay ay aniguna waa ku tukaday iminka markaan arko markaad aragto horta kaasi reer yuusuf maaha waa jareer reer yuusuf u eegataa soo heshaan waa reer yuusuf qof u eego reer yuusuf arkimaysaa islaam baa noo keentay isagoo weyn waxa weeye waa ilmaxaaraan ilmaxaaraan waxa weeye laga keenay koonfurba laga keenay marka kaasi waa qof caadiya maaha ee idina garan mayso reer yuusuf kuu sheegta mana aha waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa meeshii haddaad aragto hadalka meeluu ka hadlaya iso sabranaa komatiga ugu qoraye waa garta waxa weeye meesha la yidhaaho meeshii labadii madaxweyne waxaa ku kulmay meesha la yidhaaho jabuuti way dhaqaaluhu weydiistay dhaqaaluhu weydiistay wuxuu kala hadlay abika khaatumo wuxuu kala hadlay waxa weeye inuu iska rab taago oo garab siiyo maxaabiistii isagu kala hadlay madaxweyne xasan sheekh maxaabiistii in la islaabsado dagaalku intaa ku ekaanaado nabad laga wada shaqeeyo waxa weeye awalba soo dhigaysanaa kuma iman xooge waxa weeye xeelad bay ku timi waxa weeye la wada hadlo dagaalkuna intaa aanu dhaafay wixii horey dhacana ha dhaceen maanta soomaaliya dhibaatadii ka socotay ibraahim baastu ay ka waday dhibaatadii ka socotay baa lasoo xalin laayay oo weli marka meel la xaliyaba meel kale marka meel la xaliyaba meel kale kutaan baa ku dhalatay kutaantii baa marba meel ka dhalaacaysa ma garaad waa gartay adigoo reeri waxaa lagu heshiiyey in lala midowo soomaaliya waa gartay ayaa lagu heshiiyey ma garaad way soomaaliya in lala midoobo ayaa muuse ogolaaday akoon buu lacag igu shuba gaara akoon isagu uu leeyahay
madaxweyne way wada hadleen shirkii weyna mooyane shir labaad oo labadoodaabay qabsadeen midaas waa nin dhaqaale raadisa adduun raadisa kursigana doonaya ismaaciil cumar geelle ka shidaal qaata doonaya kursigeena weligiisii fadhiyo waxba ku fogaan mayno halkaa guldaru kala yimi guldaro madaxweynihii waya ka doonaya waxba ugama qabsoomin anaka mu aqbalin waxaa loo baahanyahay marka muuse biixi waa shaksi inta ku xeerarna waa yaro boqolaal gaadaysa ummadda inta kale ka badan ummadda inta kale ayaa ka badan ummadda inta kale badana weyna gacmaha isqabsataa ninkaas sidii kursiga looga tuuri lahaa sidii doorasho hadduu u qaban waayo loola dagaalami lahaa sidii doorasho hadduu u qaban waayo godka loogu geli lahaa weyn laga diyaar garooba waa garxajis wuxuu ku jiraa diyaar garow hubkii waa ibsanayaa rasaastii waa ibsanayaa hoosta ciidama guddiya la sameeyey ciidamadii waa la qorayaa haddii azad tahay haddii kalaba waa in laga qayb qaata wacyigelinta iyo waxa weeye ninka dulliga ee taxsidiisii maanta soo dhigay taxsidiisii xalay waa ninkii fatxada u maray in ilaahay dalkiiyo dadka ka qabto taxsidiisii maanta facebook soo dhigo dadkii oo dhan baa yaabay arrinkaas maxaa taxsideen waa kuri waa dhimanayaa ba guur kolle ba wuu dhimanayaa anigu taxsidiisa waa sii dhigaya waa guur waa hordha ma garata idinkuna taxsidiisa soo dhiga waxa weeye mayd ina maamulaayo waxba kama duwara waxnankaayey madaxweyne ku-xigeenkii maanta shirkii golaha wasiirada madaxweyne ku-xigeenkiina cadhow kaga maqnaa isagiina waa ka maqnaa wasiiradii oo keliyaba qolihii fadhiistay madaxweyne ku-xigeenkii caagadu madax gaji shiica buu ku yidhi oo ku yidhi dalka dagaal ha gelinin dagaalkaas oliya saraagna iska soo abjar xagan kalena nabad bayn ku dhammaynaynaa dalka doorasho ka qaba madaxweyne dalka doorasho ka qabo si dadkii dalka intaa dhowo badbaado caagadu cabayo biyo horta labo madax gaji dabale madaxweyne ku-xigeenki adigu meesha waxba kama tihid waxa juuq ma odhan kartid cidaab yeele buu ku yihi waa madaxweyne ku-xigeenkii doorashada ku yimi waxa weeye matalaya awda gobolka awda loo dhan ilaahay bay igoog madax caagadu madax gaji dabale wmuxuu iska celiya sabaradu way ka baqaan dee way ka baqaan sacad muusaa yeena biixiba runtaan anigu sheega waxba kama gabada way ka baqaan way wada degaan way isdhaleen way isyaqaanaan ina biixi sabaroon iyo sacad muusaba uu ka baqaa sida ilaahay looga baqaa bay uga baqaan waxaasi mafal buu sitaa mageed buu sitaa muxuu sitaa ma garaad marka waxaanu leenahay waa ninkaasi samaroona awl hore madaxweyne ku-xigeenka kala hadhadlaye madaxweyne ku-xigeenkiina kala xabaala seege ninka layaa saajine uu doonayo sharaxa dambe ku-xigeen inuu noqdo kulmiyana kulmiya wuu dhintay taxsidiisii maanta kulmiyo laftiisa soo dhigay kulmiyo wax la yahaana ma jiro saajina aniga u tago la kulmay argeysa markaa toogay wasiirka uu yahay baan u qalbin iska daa madaxweyne ku-xigeene waxa weeye waa nin gaboobay maskaxdiisu gaboowday iska waa riyaatar waxaa loo rajar riyaa qofka gaboobay markaa wuu riyaatar garoobay marka waxaan leeyahay waxba yaa lagu habsaabin meelo kale meel kale yaa lagu habsaabin dalkan iyo dadkan sidii loo badbaadin lahaa ee muuse biixi iyo inta ku xeeran loogu badbaadin lahaa hale wacyi geliya dadkii qof qof oo loola hadlo shaksi shaksia loola hadlo dagaal ka dhacaya sooliya saraagii cayna oo habar jala soo qaadaysaana ma jirto waxa weeye nimanka meesha xalayta waxaan helay jiidda hore wixii joogay lambaradoodii oo dhan baan helay nimankaasi burcaa bishaarada ku layso meeshan bay qaadkiya loogu keenaa hirib iyo raashinka loogu karayaa niman dagaal u yimi maayo waa niman raashin iyo beri soo doontay oo soo cunto doontay yaqaad markaa juwaajuwaaqaadana waa loo keenaa beri gaadina waa loo qalaa geela waa loo qodaa
waxay kaga baxayaan inta busadii dalka haystaan kaga baxay dhaba ila nash sax marka niman dagaal iyo waxa uu socdo maaha sax wixii way adeero waxaad ka warataa waxaan arkay mid Israa'iilka casalaya oo baroranayo leh haba jacelay diray soo lacag qurbaha layga soo dhiibay ayaa leeyahay lacag baa lagu soo dirayo ki raisi wax iska soo duubduubi jiray di inta asaa mid yarad biida yimay wuxuu ahaay oo iska soo duubduubi jiray oo oran jiray halkaas aanu marayna waa caynkan oo ayaa ciidamadii haba jacelay diri gaaray oo yiri rasaas bay la dhaceen waxayna lacagna loogu soo ka dhibay baad cunta oo baroranaya ma wakiira ka hadli jiray meesha bardaroolka sida jiray marba isasoo sawiri jiray anugu maba daawado daanu macaar daro xaafidka ma daawado wararka iyo isagoo hadalaya laakiin ma daawa maya wuu soo ooyu soo gala waa barjeel diri gaadhay waa huuri meeshan waa la isku dul huursan yahay waa la isku dul huursan yahay waa haddii ay dagaal noqoto iyaga laftooda laba u kala jabaya qayb nabadgelyo doona iyo qayb balaayo doona waxa laala wax soconayaana ma jirto kaasina de youtubekiisa unbuu doonayayo facebookiisa inuu ku caamarto ee waxa laala wuxuu hayo iyo waxa laala wuxuu yahayba ma jirto maarintiiaan ku soo diri jiray hadalkiisii baad wada dhegaysane maarintaas ay ku dambaysa hadalka yaa dhegaystee wuxuu lahaa ciidamadana abar jabeega kala furfuraysa naga daaya ciidamadana kala furfuraysa waa ciidanka meesha tagaaba laba canshan canshan markuu qadeeye hilib loo keeno qaad loo keeno wixii iyagu helaya hilibkoodii qaadkoodu wa iska noqonaya waxa kalena meesha kusii nagaanaya sax marka waa barnaamij salabaan jaamaca qudax iyo niman gurba jooga meesha jooga ay wataan waa mashruuc la doonayo dadka lacag lagaga ururiyo qurba joogta iyo qolqol joogta waa mashruuc la doonayo in lagu kala shaqaysto marka balaayo dhacdo ragna waa dhergaaragna waa qadaa soomaalia waa dhintaa ee marka waxa weye murgu waa mashruuc ee maaha waa dagaal la yidhaaha ma jirto mashruucaana dadka debada ee maqlayaa nin walooba dadkaagii baa baqiyaya dadkaagii ayaa baqiyaya waxa weeyaan waxba haysan waa in dadkaagaad wax u dirtaa soomaalilaa jooga dadkaaga soomaalilaa jooga waa inaad wax tartaa wax u dirtaa gabar jaanada ay maqlaysana waxaan leeahay ilaa maalintaynu gaashaad qaaday dagaal been ku jiray anigu dagaalkii siyaad bare iyo kii kii abaryon iyo kii sufaloolka intaaba waan ku jiray dadkii dhintay idhaalaysa maanta iyo cid ogtoodna ma jirto dad badan baa meeshaa ku dhintay maalintaa dhibata cidka ugu dambaysa allaha u naxariista hebel baa la yidhaha weliba dad qaar baa ku maqlayn naa dhibatiyaan kale dadkaagana cid wax tari mayso ubadkaagana wax tari mayso hooyadana cidi wax tari mayso ninkii noolun baa tan waxa weeye ama ka taliya ama ku noolaada ama ka shaqaysta waxaa leeyahay dadka la khalday ee la geeyey meesha laga dhaqo barkeen iyo meega iyo qori lugud halkiinaa iskaga qadeeya iskaga quraada iskaga casheeya halkiinaa xilliga xun iska dhaafiya halkiinaa iskaga qayla halkiinaa iskaga noolaada laakiin waxa dhibaata iyo dib toona waxa weeye halkiinaa jooga ma qaadi kartaan hore suulgaankii guudo waa kii hadlay maalintii dhawaad wudi nabadda ilaaliya war nabadda ha la ilaaliyo annaguna waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo ori nabadda ha la ilaaliyo haddaa dhibaatana helno arbaateed wax dishana helno arbaatay abar jeclana wax ka maqan la garan maayo abar jeclana qaranka mas-uulka ma aha abar jeclo way waalanta oo waxleena qaranka qaranka mas-uulka ma aha qaranka muuse bixibaa ka mas-uula muuse biixina wuu ku fashilma qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii somalilan somalilan wax la yidhaahana ma jirto ma jirto somalilan wax la yidhaha waxaa maay somali wey ninkii xaraaqaya iyo ninkii waxa weeye odhanaya saa tadiba waa yeelkadii somali weyn baynu nahay intii siyaad barhe nagu sameeyey ka badan baynu soliyeysana ayay ka samaynay taariikh waxaynu lahayn muuse biixibaayna qaawiyey wixii saddexiyo sidanaya diyaaradihii meeshaynu saarayo taarayaashii muuse biixibaa qaawiyey uu wax ka daran geystay maanta dalku wuxuu u baahan yahay soomaaliya in dib loo midoobo in
dalkeena inaku waxaan hayjo oo xiran oo aan hay'adii iman oo ah dowladda idi caawin adduunka waynu ku xidhanahay adduunka laynoo furo oo inaanu soomaaliya ka mid noqonaa midnimada iyo wadajirka soomaaliya waynu qaadanaa nimanka xildhibaanada xaqiiq toogada sanadkan soo socda haddii ilaahay ka dhigo kulligoodba waxa ku jara jira inaynu bedelo haddii ilaahay ka dhigo oo dad soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka soomaaliya ka shaqeeya inay xildhibaanada gobollada dhowooyo u noqdaan.